السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dadweynihiina jooga adduunka dacaladiisa waa galgala news maanta waxaanu khadka telefoonka ku tiigsanay Bashiir Xasan Soomaali oo ah aqoon-yahan ahna xildhibaanadii aasaasay Puntland. Bashiir ku soo dhawow galgala news. waa dhawaanaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. adiga iyo tiimkaaga iyo dadka inaga dhegeysanaya waa salaam iyo galgala news. xildhibaan Bashiir, marka hore waxaan ku weydiinaynaa waxaan la sameeyay deegaanka golaha deegaanka ayaa wax laga sameeyay magaalada Dhahar ayaa mihii dhaweyto waxaana lagu doortay gudoomiye ayaa lagu doortay. adiguna waxaad ahayd rag u soo joogay waqtiyo hore oo iyaga lagu soo doortay markii ay asaasatay Dhahar. sidee u aragtaa Dhahar deegaanka lagu doortay wiiga? waa salaamatiin. waxaan u arkaa meesha iyada wax fiican baa ka dhacay. golo deegaan baa la sameeyey, maayar baa la doortay. waxa weeye anigana xusuus gaara bayba igu reebaysaa, waayo waxa weeye golihii deegaanka ee ugu horreeyay markii loo sameeyey Dhahar maaha. hadda waxaa loo sameeyey xilligii dawladda maxamed siyaad barre ay jirtay, markaas oo degmo loo magacaabay marka waqooyigu dagaalla ka dhaceen kadib. si kastaba adigu digreetaa soo baxday 88 markay isgelayeen 88 aakhirkiisii 8 iyo 9 bilowgiisa adigu degmo ahaan full ah oo shaqaalihii ugu horreeyay oo aan ka mid ahaa aan meesha aadnay 1989 sidaa daraaddeed baa markii aan arkay oo shaashada iyo wararka iyo de asxaabta iyo dhalinyarada aan ehelka nahay ee Dhaharoodka ee deegaanka laga xukumo iga warrameen in meeshii gole deegaan la sameeyey oo maayar loo doortay Mustafa Axmed aadan geesood. aad baan u bogaadiyey. waxayna xusuustay xilligaa hore siin baanu ahayn, shaqaale kale ma jirin. dowladdii hoose ayaa la sameeyey, waxaana laga soo diray Ceerigaabo. marka magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugnaa gacmay oo wasiir ahaa iyo Axmed Xaaji Cali iyo balasaabkii oo markaa joogay Cali Salaal ahaa. laba degmo dagaaladii Burcokad iyo adigu baa la magacaabay. degmana Dhahar bay ahayd, degmana Laas Qoray bay ahayd. marka waxaa la soo siiyey gobolka awood ahaan awood odhanaysa in shaqaalaha aad gobolka ka qori kartaan degmooyinkaa cusub, hadday degada tahay, hadday dowladaha hoose tahay, hadday macaashka iyo maaliyadda tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay, meel kasta. waayo degmadii Dhahar waxaa la go-ay Ceelaayo, Laas Qorayna degmay halkeeda ku noqotay. marka dhalinyaro badan oo reer Ceerigaabo iyo reer Laas Qoray way tageen, nala soo diray annaga. boodhlaha Faarax Allah yarxamo 2-3 sano ka hor Ceerigaabo ku dhintay baa xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar ahaa. aniguna xisaabiyahan ahaa Bashiir ahaan. burge Cabdirasaaq Maxamuud Shirbeeye oo isaguna burge ku magac dheer wuxuu ahaa khasnajiga dowladda hoose degmada Dhahar. nin Cabdisalaam Gurey la yiraahdo aanan indhaweyd arag, isaguna wuxuu ahaa adigu Cawil Saciid Huruuse oo hadda Amriilo degan. Sahal Dhacaad oo Minneapolis kula jooga. waa badnay. saasaanu markaa ku nimi degmadii cusbayd. shaqaalihii ugu horreeyey baanu ahayn. waxaanu xafiisyadii baana lagu wareejiyey. dhinaca booliska odaygii Qaalib baa saldhig waxaa laga dhigay taliye buuxa oo degmo. saldhigii booliska isaguna qolol iyo waxbuu habaystay. inaan reer beled weyn oo reer hiiraana ayaa joogay oo taarwalo ahaa, isagiina wuu la wareegay. annagu askartayda dowladda hoose waa habaynay degmada Dhahar. Ceelaayana dhowr askari ilaa 7-8 baan noo joogay, cabshuurta noo guriyey. waxaana nooga wakiil ahaa oo xukumayey Ceelaayo Cawil Saciid Huruuse. sidaas baanu ku shaqo gallay. dabeedna markaanu xafiisyadii iyo waxyaga habaysanay waxaanu bilownay golihii deegaanka ee ugu horreeyay ee degmada Dhahar. niman maxaa xabaa markaasi xagga farsamada ay nooga saacidaan nooga yimi magaalada Ceerigaabo oo xogayihii dowladda hoose markaa degmada Ceerigaabo isuduwihii dowladaha hoose gobolka Sanaag oo Cismaan Cashuuraha
dee ay noo yimaadeen dabeedna goor maalina oo duhurnimo ay tahay 2:00 duhurnimo ayaanu bilownay aasaasidda iyo inaanu dhidibada u taagno ama dhismaha golihii ugu horreeyey ee deegaan ee degmada Dhahar odayaashu allah yarxamo maxamed xasan saciid madaxay odayaal fara badan oo magacyadooda hadda ay iga lumeen ma xusuusto waa badnaayeen halkaasaan markaa galabnimo goor 2:00 duhurnimo bacdalqadadii aanu fadhiisanay ilaa iyo fiidkii 8 fiidnimo aan ka soo baxnay 21 meelahaas tiro kala dhiman inay 21 ahayd iyo inay 23 ahayd baan garanay hadda waxa la yiri waxa la sameeyay 27 maayirkuna waa yarka Mustafa marka aad baan u bogaadiyay aad baan ugu farxay system ahaanna waa nidaam iyo hab fiican anigana xusuus gaar ah bay igu reebtay oo markii aanu bilownay dhismaha golaha deegaan ee degmada Dhahar xilligaas ay ku sineed laakiin dee waxa kala dhex galay burburkii wadankii Soomaaliya oo iska burburay oo dhowr sanadood waan gashay xildhibaan Bashiir deegaanka haddii aadan adigu u dhalan Haylaan ama Dhahar sidee ku soo gashay imaan noqotid deegaanka inaad ka mid noqotid golaha deegaanka dee gobolka Sanaag baa jiray anigu deegaanka ma gelin laakiin waxaan ahaa xisaabiyihii ugu horreeyay degmada Dhahar saasaan ku yimi shaqaaluhuna waniga ku hormariyo waxaan ku yiri gobol ahaan markii la sameeyay waxa la yiri gobol ahaan gobolka Sanaag shaqaalihiina idinka qoran kala degmooyinka la sameeyay iyo kuwa kale iyo wixii shaqaalaha oo aad qoranaysaan oo custom waan garanayaa oo Axmed Xaaji Cali dad fara badan oo shaqaalaha buu qoray Maxamed Carabi ay kamid ahaayeen hadda Minneapolis idin la jooga iyo Axmed Dhagaxay iyo anigu markaa golo deegaan ma gelay dee way iskaga jiraa oo dawladii hoosaan ahay xisaabiyaan ahay deegaan ahaana dee waa ka soo jeedaa oo aniga lafteeda xitaa dee nin gobolka Sanaag iyo degmada Dhahar iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa ka soo jeeda baan ahay waya xilligaad Bashiir oo sheegayso waxa jirtay dawlad dhexe ayaa jirtay oo xukuntay haddana waxa weeyaan dawlad ma jirto waxa weeye marka sidee u aragtaa dad hadda la aasaasay oo aan dawladi ka dambeyn Puntland ma u malaynaysaa inay wax ka qabanayso hawlahaas aan deegaanka doorashada marka laga soo gudbo ay siinayso qalabkay ku shaqeynayeen mushaaraday ku shaqeynayeen iyo uma u fududaynayso sida u shaqeyn lahaayeen ay hawshooda iyo shaqadooda u qabsan lahaayeen waa runtaa yaasin xilligu waa adag yahay waa waqti adag oo aanay dawladi jirin maamulo yaryar oo dadku ay dhib ku qabaan oo hareeraha inaga xiga unbaa dhulka u maamulaa iyagunbaa danahooda wata oo dhulkooda horumariya taasi waa jirtaa laakiin dadku horta waxani wuxuu ka yimi waa rabitaan dadka reer dhahareedka iyo countiga degmada Dhahar degmo easiya maaha waxaan u malaynayaa degmo ahaan marka xataa ilaa ceelaf weyn lagu daro gobolka Sanaag waa countiga ama degmada ugu dhulka weyn ugu dalsan ugu ballaaran waa huge waa very huge anigu waa ka soo shaqeeyay bulaan baanu tagnay waxaanu tagnay tuulooyinka yaryar oo dhan maadaama uu dadka ka yimi waxaan u malaynayaa dadku dee aad bay u fiican yihiin haddeer gacmaha isqabsadeen uu yahdeen war council samaysano oo golo deegaan samaysano qurba joog fara badan bay leeyihiin dad fara badan oo waxaysto hantila bay leeyihiin cashuur iyo waxbaa bilaabmaysa way iyaga xaggooda maadaama ay rabitaan dhinaca dadka ay ka timi wax badan waa u hirgelayaan haddii ay inta badan geliyaan ciidda degmada iyo inta ay xukunto iyo dadku iyo waxoo dhan ay gacmaha isqabsadaan ilaa qurba joogta dhinaca Puntland waa jirtaa Puntland wax fara badan oo ay ballan qaaday inaanay jirin oo tiro badan oo ballan qaadiya waxa lagu lahaa dee saraakiil iyo niman madaxa oo dhinaca Puntland ka yimi oo ra'iisul baarlamaanka iyo Maxamed Canjeex iyo ay kamid yihiin baa meesha joogay oo mala iyaguna tasiilaad u sameeyay oo facility iyo waxyaabaha iyagun baa laga sugayaa inay wax ka keenaan laakiin way xildhibaan Bashiir waxa jirtay oo hadda ka hor la doortay xilligii Faroole lagu doortay baran sidoo kale kula deegaan waxaana meesha joogay wasiirkii arrimaha gudaha ee Ilkajiir waxna umay qaban hadday ahaan lahayd dhinaca markii la doortay ayaa ugu dambeysay waxa ay ka qabteen ma jirto computerada waxyaalaha ku shaqeynayaan waxa u diray diasporaha degan dhulka degan
marka ma malaynaysaa inay taas wax ka bedelan ay samayn doonaan oo hadda ay ama xafiisyadu qalabaynayaan ama ay tababaradii siinayaan ama ay kala mid dhigayaan deegaanada ka jira puntland sida kuwa kale u caawiyaan kana u caawimayaan? wax fara badan horta laga heli maayo saan hore u sheegay, laakiin berigaas waa jirtay degmada baran kajiirna uu yimi, laakiin caqli fara badanna lama gelin. markii dambena dee dadka xaggaa inoo joogay muddo fara badan baynu lahayn war aawe oo maxay noo qabanayaan oo aynu wax ka sugaynay, waa qalab iyo waxyaaba noocaasana waa runtaa qolyaha debadaha ayaa u diray, dubay iyo meelaha lafteedana waxbaa looga diray. laakiin waa taas berigaas caqli fara badan lama sii, inkastoo weli waxbaa sii jira, raad waa sii jira oo xoogaa dhinacan hargeysana qolyaa laga soo magacagaabay. ta qaldaysa ee problemka u keenaysaa waa tan. hadda maalintii dhaweed marka meeshan la fadhiyey qolyaha somaliland laftoodu dee cid loogu soo diray xoogaa incident waa ka dhacay, laakin waa iska dhamaatay. marka waa laga sugayaa haddii ay wax qabanayaan, lakin anigu in dhawaale culayska labada maamul midna ma saaro oo waxaan adaa dadka gudaha iyo dhulka jooga waa inay tashadaan, sababtoo ah dee ballanqaad fara badan oo aan waxba laga qabanayn. wax fiican baa meesha ka dhacay, meel kastaba waxaa ka heleen inay ku fara adeegaan weeye, in dadka dhalinyarada ah la soo saaro, in odayaal iyo dad koofiyad baclayaala had iyo jeer la yidhahdo danta iyo masiirka ummadaha laga taliyo. maaha anigu waxaan qabaa dadka waxa la weyn hadda, inkastoo dee aan loo dhamayn oo dad fara badan aanay joogin shirkii xingalool, laakiin haddana waxa weeye wixii isha lagu wada hayay oo xingalool ahaa waxa ka fiican waxaa yar ee dadku ay sahashanayaan ee ka soo baxay ee dhismaha golaha deegaanka iyo maayarkiisa degmada dhaharba aniga igala weyn shirkii indhaha lagu hayay xingalool. waayo shirka ugu soo noqonaynaa xildhibaan bashiir, waxaa tahay aasaasihii puntland raggii dhidabka u aasay xilligii cabdullaahi yuusuf oona usoo taagnaa sidii lagu aasaasay iyo qaabkii loo aasaasay. dadweynaha ku dhegaysanaya adigoo loo wadagaagaya ma nooga sheegi kartaa qaabkii lagu aasay iyo sidii loo heshiiyey iyo qaabkii lagu heshiiyey? ma qaabka ay hadda u socotaaba mise waa si ka duwan bay? wallahi adeer waa yaasin mar horey ahayd 12 sano laga joogo. waxaan ka xustaa 72 cashaan fadhina aasaaskii puntland iyo sidii loo aasaasay 72 days bay ahayd. maalin walba ama dhowrkii cashaba waxbaa qaadanayay in la hagaajiyo oo maalin ama 2 casho ama 3 casho kulmaysa. marka taasaa keentay muddo fara badan in meesha la fadhiyo, caqli aad u fara badan baa la geliyay, dad aad u fara badan baa yimi. nimankan hadda magaca khaatumay loo baxay ka baxay aad bay u yimaadeen si xoog leh, inagu si xoog leh inuu tagnay ciidan ay naga maqnayn. waxaan xusuustaa maalin xataa waxa nagaga lumay muddo dhowr cashaa war qofkii meesha aynu dhiibi lahayn taytalkiisu muxuu noqonayaa, ma ra-iisul wasaare ma gudoomiye ma madaxweyne muxuu waa dhowr cashaa nagaga lumay. maalintii saddexaad nin bashiir bayden la oran jiray baa wuxuu yidhi war meeshan haddii 3 gobol masiirkood lagu hadal hayo oo lagaga munaaqashoonayana wuxuu yidhi dee guddoomiye iyo chief iyo waxaad doontaan ula baxa qofka meesha aynu dhiibi doono titlekiisa. laakiin dhulka intaa la eg buu yidhi ilaa iyo dhulkaan anigu ka imi ugu sheeye ugu fog waxa weeye waxa loo bixinayaa buu yidhi guddoomiyena maaha chiefna maaha, waa madaxweyne. shacabkii baa isku duba dhacay. xasan bashiir baa markii dambe wuxuu yidhi bashiir bayden ayaa magacii ama titlekii aan qofka u dhiibi lahayn dhameeyey, waana madaxweynaha dowlad goboleedka puntland. sida in adeer lagu asaasay sidaasay ahayd. qodobkaa quraba waxaa nagaga lumay dhowr casho, arrimo fara badan oo dad fara badan baa meesha isugu yimi, dad dawladihii hore u shaqaynayey, dad maxay ahayd toy haddii allaba kuu ron yahay dawladdii kacaanka u shaqaynayey, kuwo kacaankii mucaaraday kuwo isu jabhadeeyey oo gudaha ku jiray iyo kuwo ka maqnaa u jabhadeynayay. odayga cabdullaahi markaa madaxweynaha loo waday uu kamid ahaa, rag baarlamaano iyo looyaro iyo wixii dee tanaaqud fara badan iyo arrimo iska hor imanaya fara badan iyo wax fara badan oo is-hortaaga maanu ka aragnay. laakiin haddii aanay joogin dadkan gobolada sanaag iyo sool iyo hawd u dhashay waxba kama asaasmeen, sababna annaga u ahayn. sidii lagu asaasayna dee waxbaa ka bedelan, wax badan baa bedelan.
wax allaalay iyo waxay qabatay anigu ishaan ku hayaa xataa baarlamaankaasi ma hadlayo anigu aan kamid ahaa oo ka tirsanaa liiskii ugu horreeyay xildhibaannimadii la gudbiyo baan ku jiray number 6 baan ka ahaa sanaag oo dhinaceena ah baa markiiba dadku si fiican usoo xuleen laakiin gobollo kale oo iyo meelo la isqabqabsaday oo hore ay wax uga soo dhammaan waayeen waa jireen oo muddo qaadatay. Okay Bashir aan ka dhex galo adigoo sii wadanaya hadalkaaga sababta keentay in 9 xubnood ay qaadato gobolka Sanaag maxaa sababay baad u malaynaysaa awal qaybsigu ma wasaasoo maxaa qaar 17 siiyay qaar 9 siiyay xagee ka timi arrintan arrintaasi aniga dabaday waxba laygu yiri 8 iyo sidaa sheegaysa 9 ha borobiyo baa inoo soo hadhay 11 waynu qaadanay labo degmada Ceerigaabo qoliyahan aynu wada degnaa Naali Axmed ka yaqaan tan kale waxa weey gobolkii bari la oran jiray waan garanayaa anigu waa xusuustaa iyadoo la hadal hayo la leeyahay anaga reer degmada Ceerigaabo ana daba joogto waxbayna naga rabaan waana sugayaan waa noo fadhiyaan tirada mar iyo lababa waan wada hadalay anaguna degmadii Boosaaso la oran jiray cadkeedii baan rabnaa runtii halkaas wax badan baa inaga maqan degmadii Boosaaso halka inagu degmada Ceerigaabo aynu ka bixinay laba boos waliba boos markii hore xabad baanu siinay 11 baa soo haray 10kii soo haray warday xabad nagama keen qabato bay yiraahdeen dad talaba inahay dhulka weyn wada degnaa degmada Ceerigaabana weyn wada degnaa mana kala badsanno laakiin hanalo kordhiyo waaga booskayga anigu aan ka iman markaa aan ka soo baxay ayaa loogu daray dabaday aniga liigu dabeedna saasay laba ku qaateen hadal hayntaasi maalmihii ugu horeysay waa socotay iyaga laftooda markii la wada hadlayay qolada Naali Axmed waa la wada hadlo waxa la yiri Naali Axmedow annagana degmadii Boosaaso la oran jiray waxba naga maqan hab waxa wax loo qaybsaday hab gobolaysiya iyo hab qabiil oo si isugu dhafan waxba idin ma diidanin oo idin annagana wayna raadsanaa nala raadiyo degmadii Boosaaso la oran jiray cadkeed marka gobolka Boosaaso ayaa wixii oo dhan qaatay halkaas waxay naga maqan yihiin hadii laga hadlayna niman odayaal oo meesha joogay oo nin waliba de meesha xil ka rabay welina meeshii lama sii dhaxgelin ayaa runtii waan xusuustaa rag far badan baa ka hadlay hebel iyo baan ku oran karaa waan wada hadalay waa isu nimi waa shirnay 11 waynu helay qolaa waxay naga rabtaa degmada gobolka bari dhowr iyo 20 buu qaatay at least ilaa 4-5 boos baynu ku leenahay waa in laga helaa laakiin waa xoogaa waana laga horyeemiyo odayaashaas afkana jabsaday oo u kaadiy oo suga oo mar dambe iyo maamulku markuu dhismo ayaa la raadin doonaa dibadna lama raadin gobolka bari baa wax naga maqan yihiin sidaasay ku tagtay laakiin inaynu ka badsanno oo dee laga wada hadlo hadeero kale hadiiba loo tagay anigu shirkii xigalool waxaan jeclaa in uu ka soo baxo inaynu gacmaha isqabsano oo dhulka aynu inagu u tashano hadii laba ku rooyahay golayaal deegaan degmooyinka loo sameeyo diyaasbarada iyo dadka dibadaha okay inaan ka bixin xildhibaan Bashir awood qaybsiga ah madaxweynaha ra'iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka miyay ku qornay sharci ah in qabiil loo kala qaybsado mise waa siyaasi ku arintu ay la isku afkartay markii hore mise waxay ahayd wax iska yimid maya wax sharciga ku qoran ma jirto sharciga axda qarameedka ugu horeeyay Puntland anigu waa hayay waa akhri jiray kaan baan axdi marka wax la isku afkartay sidaas madaxweynuhu reer hebel madaxweyne ku-xigeenka reerka ra'iisul baar ma jirin waxa jirtay labada weeg oo ugu horeeyay laba weeg oo ka horeeyay baa jiray shirkii la isugu yimid weynaa ee Puntland lagu aasaasay 2 weeg 3 weeg ma yahay sida aniga ugu maqaalaa marka warka ag dhaweyn oo lagu shiray gaalkacyo dabadna la yiri de waxa horta meeshan laba xisbi baa isgalay oo wax isku darsaday wuxuu ahaa marka si loo eego hab qabiil baad ka timaado xisbigii SDF iyo xisbigii USP buu ahaa saas inoogu daayay baa la yiraahdaa inuu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka dabadeedna doorasho la geliya sanad kadib wixii ka dambeeyna waxa weeye axsaab iyo waxba la sameeynaya wax dastuurka ku qoran iyo wax sharciga ku qoran xataa ma wax sharciga ku qoran baa inaan gobolada ceelna loo qodin isbitaal loo sameyn wada loo sameyn hay'ado loo geyn NGO loo geyn loo gurmad oo baabaayo xaaladooduba ay aad u xun tahay ilaahay dhulka inuu nagu degno maya wax ku qoran ma ahayn meesha taas wax lamida weeye sida ay Puntland soo gaari weyday dhulkeen oo laamiga uga soo degi weyday
waya xildhibaan ma malaynaysaa hadda idinku wadadii fiicnayd aad furteen oo ahayd dowlad goboleedkii Puntland in la sameeyo ka dhaxayso hab dhaqaale iskuuladii isbitaaladii wixii soo gala Puntland la qaybsado ma malaynaysaa in reer kaliya ama dhinac kaliya uu furuuran yahay cid walba waa aragtay anigu waxba qabaaba inaan laynoo haysanba dadkan inay Puntland yihiin way muuqataa dhinac bay ka raran tahay meel dhulku waa buur saalax iyo boosaaso iyo qandala ilaa iyo mudug baa wax laga qabanaya laamiga kama soo degto marka meel aan mashruuc ka socon saddexda gobol ee bari iyo nugaal iyo mudug ma jiro haday ceelo tahay haday cisbitaal tahay haday wadooyin tahay haday horumar tahay dadkan marka xildhibaan aan ka dhex galo ma malaynaysaa sababta waxa la leeyahay ra'iisul baarlamaan baa la leeyahay baarlamaan baa meesha ku jira wasiiraha ku jira had iyo jeer ka yimaadaba ma hadlo waa ka aamusa arrinta maxaa sababta keenay in ay hal wada maraan aanay ka hadlin dhibaatada ka jirta goboleedeeda ay kasoo jeedaan kuna helan kursigana oo ku fadhiyaan waa runta waxa weeye xilalka kale macluumaad laakiin anigu baarlamaanka aan ka tirsanaa ee Puntland baan isha ku hayaa had iyo jeer waan la socdaa waa dhowr iyo 10 sano ka dambeysay one day ma hadlin iyaga oo jamaca ma aha in xitaa kuwa goboladaadu ay hadlaan xataa kuwa kale ee gobolada kale oo aad soo jiidato oo ku garaaba iyaga laftooda bil jamaca iyaga oo hadlay oo wax diiday ama wax codsaday ama wax ka hor iyagana anigu ma arag iyagoo hadlayana ma arag kuweenuna waaba kasii xag jiraan oo dee ishaanba ku haya anigu intaa waa la socda waxyaabaha aan la yaababa xilalka kale macno male qof wasiir laga dhigay iyo qof wasiir ku-xigeena iyo iyagu balay noo joogeen laakiin dadkii dhammaa ee baarlamaanka ku jiray baan hadlayn dhibtu meesha ay ka socotaa waxa weeye waa baarlamaanka meeshana dee haddii la isugu imanayo oo la rabo inay sii jirto hadda dee waa qolan hadda khaatumay samaystay waaba ka baxeen qolyahan kale laftooduna umalayn maayo sidaa hadday wax kusii socdaan in ay joogayaan xildhibaan aan ka dhex galo ma malaynaysaa sababta keentay in aanay waxdan ka hadlin rag baa jira ilaa iyo 20 sano intay ay jirtay Puntland meesha fadhiya marka loo qaybinayana waxa lagu qaybiyaa hal qabiilada kala qaybsado kala qaata iyagoo markaas garabka isku riixaya aan eegaynin aqoontu leeyahay aanu eegaynin kursiga inuu ku haboon yahay aanu eegaynin inuu wax u soo dhicin doono hadhowto ama uu dawladda dhulkiisii iyo dadkiisii uu dib soo eegayo meesha la iskaga hayo inuu mushaharadiisa ka qaato ma malaynaysaa dhibku inuu ka yimi aanu ka imin dadka meesha jooga uu ka yimi dadka deegaanka kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland labadaba dadkan weliba dee gaar ahaan dadka inaga soo jeeda ee xilalka u haya dadka mana yimaadaan wayna ognahay mana hadlaan xaqa dadka iyo horumarkiisa iyo waxaasna uma hadlaan maamulka laftiisu ilaa ballanqaad iyo fara badan oo dadka wax loo ballan qaaday oo lagu ballan furay baa jirta aad bay u badan tahay anigu waxaan xusuustaa maalintii ugu horreysay hadda mathalan Suldaan Saciid shirkii xigalool waxa ka soo baxay aynu garow qabanno waxaan garanayaa maalintii ugu horreysay oo maamulkii ugu horreeyay Puntland uu jiray يعني بلنفريدي ugu horeysay ee Suldaan Saciid lagu sameeyay goobjoog baan ka ahaa labadeedu waa ka wada hadlay xataa nimaanu class mid ahayn buu ahaa aan macrufnahay oo aan isnaqaan markii dambe isagoo Suldaan noqon oo arday baan anagu isnaqeen secondary cigaabo dhigan jirnay iskolaas aan bilba marka way iswareysana way isu dhuun dalala waxay ahayd markii sidaa lagu soo heshiiyey oo la yiri maadaama aynu wax isku darsanayno waa aasaaskii Puntland baan yar dib ugu noqonaya madaxweynuhuna waa dee Cabdullaahi iyo gudoomaha USB odayga in USDF odayga in Cabdixaashi maxamed Cabdixaashina ninka dhulbaanta in madaxweyne ku xigeen ka dhigno ra'iisul baarlamaan general qof miisaan leh oo annaga xageena reer maakhir miisaan leh oo xil qaban kara oo ragga la magaca ama ka darajo sareeyay waxa nagu jiray oo joogay Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr janaka in loo dhiibay ra'iisul baarlamaanka bay ahayd waxaan xustaa doorasha meeshii dhacday somehow cid kale ma joogin markii hore dad iska odayaala iyo dadka dhexe iyo rag dhalinyaro iyo wax noocaas ah wax miisaan leh waxa joogay Cabdiraxmaan janaka joogay doorasha dhacday doorashadii hadii ay dhacdayna Yuusuf Saciid baa ku guuleystay tii hore waxay oo lagu ballamay
in tiriibkan madaxweynuhu cabdullahi yusuf noqdo madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqdo in cabdixaashi ra-iisal baarlamaankuna uu jalanka noqdo laakiin wixii hadda ka dambeeya 2 sano markaynu dawlad ku meel gaara dhisno oo systemka aynu ku samayno ku dhisno wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa doorasho iyo axsaab lama kala lahaa hadduun baynu kaga gudbaynaa adigu doorashaa baarlamaankii ka dhacday yusuf siciid oo sweden ka yimi ayaa ololeeyay oo yir baarlamaanka rabaa inaa guddoomiye u noqdo yar balaashi la yidhaahdo waan garanayaa oo reer dhahareeda ayaa booska uga baxay waayo isagu shirka uu nala joogay wuxuuna ku fadhiyey jaaliyadda dibadda liiskii baarlamaanka marka waa inuu soo galaa oo gobolka sanaag innaga warsangeliga markuu liiska soo galo markaasuu issharaxi karaa dabeed garkaasaa u baneeyey balaashi yusuf siciid liiskii baa lagu qoray wuu soo galay dabeedna wuxuu iclaamiyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka doorashaa dhacday doorashada hadday dhacday isagaa ku guulaystay suldaan saciid wuxuu yidhi ballanqaadkii me axdigii iyo wixii aynu ku ballannay aaway puntland 2 wiigba ma jirto 3 wiig 2 wiig waxaa meelahaasa bay jirtaa yani waxa weeye durba ballan furiyo iyo inaynaan wixii aynu ku ballannay aynaan isu fulin in 3 nin hadda aynu kaga gudubno wixii hadda ka dambeeyaan ay meesha doorasho noqoto bay ahayd afkiisu aniga suldaan saciid iga yiri waa ballan furiya inagu sameeyeen wuu ka kolayeystay isagii rag fara badan magaalada way iskaga tageen anagoo iska joognay iyo shaqaalihii iyo dad kale oo fara badan yani waxa dhowr iyo 10 sannadood intaaba ballanqaad baa la sameynayay ay puntland jirtay oo loo sameynayay cidda loo sameynayana ay ahayd suldaan saciid wax allaale iyo wax ballanqaadiyada ka fulay haba yaraatee ma jirto maanta marka 2014 oo 2014 ah in la yiraahdo mar waxaan u tagaynaa mar kale magaalada la yiraahdo Garowe in wax la inoo soo ballan qaado waan maqlayay meelahan suuqan ka maqlay anigu mana akhriin attention ma siin laakiin wax la igu lahaa waxba la ballan qaaday yani waxa weeye meesha oo soo noqonaynaa taas ballan qaadka iyo isimada aadi Puntland aqoonyahan marka waxa uga jeedaa inaad yaasir waxa uga jeedaa waa xaggeena iyo maamul kasta oo yimaado oo wax ballan qaada oo aan ballantii fulin labadaasaa isbiirsaday dabeedna dadku waa ku dhex baabeen wayna wuxuu wax qabad beeleen waayahay aqoonyahan Bashiir xildhibaan baad soo ahayd waxaad ahayd siyaasi baad soo ahayd dhulka waad ogtahay waana u dalooshaa isaad noo sheegtay had iyo jeer xidho badan ayaa la leedahay siyaasiyiin badan ama aqoonyahano badan Bashiir shirkii ka dhacay Hingalool ay isugu yimaadeen odayaashu ma malaynaysaa xilligaasi mu ku habboonaa in shir la qabto in la qabto shir weyn oo la isu yimaado oo dee xaaladdu waynu aragnaa oo meel xun bay mumanaysaa waddankii gudihiisii dawladuhuna waabay naga fogyihiin ba kuwii kale aynu wax ka samayna hareeraha inaga xigay baa waxay inoo jiraan inta federaalku inoo jirto in la eg ama inoogaba fogba deegaan ahaan lama oran karo yani waxa weye dhul ahaan waa tan oo magaalada Garowe ama magaalada Hargeysa watan waa la oran karaa maamulada laakiin waxqabadkooda iyo ideologigooda iyo sida ay noo arkaan aad bay inooga fog tahay federaalka inooga dhow waxa weeye sidaa daraadeed in la shiro xaaladdu meel xun bay maraysaa haraad baa jira wadala-aan baa jirta xoolihii baa iska dhamaaday baaba-ay ceelal baan jirin cisbitaalaan iskuulaan jirin dib ugu noqon mayno dadku waa ogyihiin waa la tagaa waa laga yimaadaa waa loo warhayaa telefon waxba sawirraa laga daawadaa sida xaal yahay in la shiro way ahayd xilliga kan laakiin in loo shiro Garowe aynu aadno ama Hargeysa aynu aadno taasaa khalad ahayd in la shiro oo dadku ay shiraan oo isu yimaadaan waynu garanaynaa ama waynu ogeyn dad fara badan baa ka hor yimi aad u tiro badan baa ka maqnaa haddana dadku waxay lahaayeen bal hadda waxa ka soo baxa aynu eegno haddii inaynu gacmaha isqabsano inagu aynu isku tashanno oo aynu cidna dantaada ma wada danteena inagu aan wadno cidna waddankaaga ku dhismayso inagu aan dhisano cidna dadkaaga u nixmayso inagu aynu u naxno dadku waa lahaayeen aynu eegno haddii wax intaa u dhow ay ka soo bixi lahayd dee waa la mahadin lahaa waa la sugayay laakiin lama sugin kama soo bixin qodobo waa ka soo baxeen runtii iska deegaanka iyo dee gobolka Sanaag waa gobolka Sanaag waa la ogyahay degmooyinkiisana waa la yaqaanaa waa Ceelaf Weyn iyo Ceergaabo iyo Dhahar iyo Baran iyo Laas Qoray
laakiin bashiirow markay ay shirayeen waxaa shiray un shir wuxuu iska ahaa isimo ma ahayn mid aqoon-yahana ay kasoo qayb galeen iyadoo dhinaca labada dhinac oo dhinaca puntland iyo dhinaca somaliland la raali gelinayo waxay ahayd un imaan siyaasad laga hadlay oo siyaasadda waa ka madax banaanid waxay iska ahayd un dhaqanku inuu shiro soomaaha siyaasiyiintu inay laftooda la shiraan iyo dhaqanku wada shiraan iyagoo aan ka raali gelinaynin labada dhinacyada ka xiga ee puntland iyo somaliland ee dantooda iyo aayahooda ay ka tashadaan waa runta shir dhaqan ba waxa dhacay mooye de waynu sugayna dad fara badan oo aqoon-yahaniina iyo odayaal siyaasiyiin oo rag waaweyn oo aynu sugayna ololaha waa tegayaan oo hebel iyo ay kamid yihiin degta inoo taagnayd oo qolyaha xataa drivinga ama taxaka waxyaa fara badan oo nalagu soo xukumay waa nala soo hadlo hebel baa tegaya oo england hebel baa ka tegaya halka way jirtay waynu maqalnay waynu sugaynay wax dhacay garan mayno mar quran unbaa shirkii wuxuu noqday shir dhaqan dadkii aqoon-yahanka ee dabadda ka iman lahaa ama mutacalimiinta ama siyaasiyiinta odayga xitaa cawal cashare uu kamid ahaa iyo ismaaciil cali iyo waa baaqdeen baynu maqalnay waxa keenayna ma garanayno midda labaad marka ma umalanaysaa baqdin laga qabo maamulada dhinacyada naga xigay inay tahay taas wallahi baqdinna ma aha baqdin waxa weeye dee waxyaaba fara badan oo niman beri dhexdaas taleex isugu tegay oo khaatuma samaystay waxyaaba ku dhacdhacay waynu arkayni wuxuse haddii aad isaga dhabar adeegto wax weyn ma noqdo waxna kuma yeelo hadeerna wax waxyeelo iyaga soo gaadhay ma jirto danahoodiina way wataan baqdinta noocaasa waxaa ka xun oo mudan in laga baqo dadku inay arrin catastrophiga ay beri dhow kuba dhacdo oo haraad kamid yahay oo nolol xuma ay kamid tahay oo in abaaro iyo waxbaa iska soo noqnoqday amnigu waa iska sii baxa faruhu kasii baxaya qolo walba meesheedii bay wax rabtaaba inay tiraado warbal halka kan aynu ishabayno waxaynu haysanana aynu isku ilaalino cidna weerari mayno cidna dagaal ku qaadi mayno marka taasaa mudan in laga baqo in cid kale laga baqo laga baqaa ilahay bay ku yaalin ma ahayn shirkiina shir dhaqan buu noqday nimankii siyaasiyiintaana ma qabo anigu inay baqeen waxaan qabaa in ay odayaasha gudaha jooga ishortaageen xataa ballan war nimankiina aqoon-yahaniinta looma baaqin oo lama oran waa idin yeedhnay waa idin baahannahay deg noo soo gaara annaguna laftayadu dee isimo fara badan iyo salaadiin iyo garaadaan naga maqan oo sidaad shaashadaha ka daawanayseen diiday marka iyaga laftoodiina iyo annaga iyaga hadda halka fadhina iyo idinkiina dabadda ka imayanaya aqoon-yahanka iyo labada dhinac wixii ku jira oo mas-uuliyiina hadday imanayaan inteenaasi aynu isu nimaadno taariikhda noocaasa maalinta xilligaasi dhaydka xitaa lama samayn taa lafteeda ballanta noocaasa xataa lama samayn aynu islahayn aniga lafteeda ma malaynaysaa arrinta jirta ay garaadada iyo isimada ballaadhan oo ha inaadan waa saasaan anigu qabaa sababta inay aqoon-yahan kugu tegi waayan anigu ma qabo inay ka baqeen cid maamula ka baqeen waxa weeye soomaaliya qori baa yaalla qorina nin waliba waa haystaa waana kuu sheegay oo kuusoo horumariyay waxaa ku yidhi haddii wax loo baqayo in dadka loo baqo loo turo baa mudan xilliga kan wax kaloo laga baqaayo ma jiraan ilahay marka ma qabo inay baqnin anigu tahay waxa ay u nagaadeen waxay la maqan yihiin waxa weeye waa nimanka dee koofiyad baclayaasha waya meel walba hortaagan oo gudihiina aan waxba ka rabin markii shirarku ay dhamaadeenna waxba la qabtay garowe xildhibaan bashiir inagoo garowe waa aadi doonaa xildhibaan bashiir ma kula tahay waad ognahay waxaan ognahay odayaal badan ama caaqilo ha ahaadeen ama garaada ha ahaadeen ayaa shirka ka maqnaaday sababta marka ay uga maqnaadeen ama kuwa kana u aadeen ma umalanaysaa dhexdii may maqan tahay ama siyaasigii iyo aqoon-yahankii isu soo jiidi lahaa inuu halka ka maqan yahay ma umalanaysa waa number one labadaas usoo jiidi lahaa waa number one bay ka tahay arrintaas dad fara badan oo dee reer maakhir baanu sheekaysanay kuwaan isku maga nahay oo phoenix wada deganahay kuwaanu sheekaysano iyo baraha bulshada dad fara badan aan isku arag ama dadku sida ay u badan yihin waxa weye qofkii dhexe waa qofkaas aqoon-yahanka iyo mutacalinka siyaasiga meesha ka maqan marka gudihiina dee dadka joogaa waa itaalkooda de way iska dadaalayaan laakiin maamulaha hareeraha ka xiga haddii alaba ku ron yahay siyaasiyiin baa hareeraha ka xigta oo fadhida ciddii la dhiilgarayn lahayd waa dadkeena miisaan kale ee siyaasiyiinta generaalada iyo cashare iyo ragga aqoon-yahanka mutacalimiinta ay waxbartay xaamud iyo ismaaciil cali ay kamid yihiin maxamuud jahan xaamudi ragga noocaasa la dhiilgarayn karaa marka ninkaasi waa maqanya waana ka loo baahan yahay xaaladdan waxa weeye waddan soomaaliyeed iyo dawlad soomaaliyeed waxaan umalaynaya dee
way fogaatay maalin walba maalinta ka dambaysa waa sii fogaanaysaa oo waxbaa dadka loo soo dhaweeyaa xilligan oo la yidhahdaa Nicholas Cable waxaan sameeyey waxbaa soo dhaweeyo federaal iyo 60 taariikh 16 doorasho dhacaysa xalaale waddanku waa iska sidiisii waa kala go'an yahay dagaaladiisu hadday rabno aragnaa buuq meelo fara badan oo ka bilaabmay oo gobolada dhexe leh oo hawd leh oo koonfur leh oo wuu sii fogaanaya marka in la soo dhawaysto oo la yidhahdo dawlad Soomaaliyeed iyo waxbaa soo dhaw waa jecelahay ilaahay ayna siiyo dawlad Soomaaliyeed laakiin way fog tahay marka maadaama ay wixiiba iska sii fogaanayaan maalinta ka dambaysa maaha inaynu sugno xilligan waa in ay gurmadaan dadka dibadda jooga aqoon-yahanka qofkaasi waa maqan yahay number 1 buuna ka yahay qofkasina waa qiray dadka gudaha joogaana dee horta in la iska shiro marmar oo isu yimaado maba aynu shirin way ahayd laakiin wax badan kama soo baxayaan odayaasha sida la qabo dee waxaynu u baahannahay qofka engineerka waynu u baahannahay wadada waxaynu u baahannahay qofka maamul yaqaan oo kaadirka markii horena dawladda u soo shaqeeyay hadeerna shahaadooyin ku darsaday wax bartay wax maamuli kara oo kaadira waxaynu u baahannahay yaa wax ka yaqaana caafimaadka oo dhakhaatiir hadday dad tahay hadday xoolihii oo sii dhamaanayo oo sii baabay xanaan xoolaha hadday tahay yaa oceanographiga wax la yidhahdo cilmiga badaha wax ka yaqaan oo inooga faa'iideynaya waxa kuwaas oo dhan baa loo baahan yahay waxaynu eegaynaa balkeen jira kuwa kamada ciidan ilaaliya xuduudadeeda ilaaliya dadka la ilaaliya cashuur qaada puntland dad ka qaada gobolka geliya somaliland lafteedu dad ayaa ka jooga ama ciidan ayaa ka jooga puntlandna sidoo kale meesha xero dagaal maaha lama oran karo maaha ama puntland ka tirsan ama somaliland ka tirsan labada dhinacba ay isku hasaystaan sida UN ku qeexayso waxaa gogo maqlaysaa Bashiro haddaan haasfiican intii hore waxaa yar xoogaa waxaa yar gogo waayahay waxaan ku weydiiyey su-aasha ah gobolka Sanaag ciidankeeda labada dhinac waa ka tirsan yihiin Puntland iyo Somaliland Puntland iyo Somaliland iyay ka tirsan tahay gobolka Sanaag ma Puntland ba mise waa Somaliland gobolka Sanaag xilliga kan midna maaha midna kama tirsana waxay ku joogaan waxa weeye waa gardaro insaa loo bareeraa fiican sidaa loo bareero oo way iska tegayaan waad ogtahay oo meelo fara badan oo qolyaha dhinaca inagu hayaba markay wax iska bilowdeen dee waa si layr iskaga baxa dhulka kan ma degtaan sool iyo cayn iyo hawd iyo markii laga hadlayay gobolka sool marka Sanaag habka noocaas oo hoose in la soo bilaabo aqoon-yahanka iyo dadkaasina ay gacmaha isqabsadaan dibadda ceerigaabo iyo degmooyinka kale xitaa waanu wada hadalaa dad ceerigaabo jooga baanu wada hadalaa 24 saac habdhawada ugu dambeysay oo aan hebel iyo hebelko dadkii aanu classmate-ka ahayn dadkii aanu shaqeynay macrufka ahayn aanu wada kornay wada barbaarnay Soomaalidu yaasiinow wax qaldan bay fahantay Soomaalidu waa hal qoys anigu waxaan aaminsanahay war wax qabaa'il la yidhahdo iyo dad aan shuqul isku lahayn oo waxba isu ahayn ma jirto laakiin waxaan oran karaa waa jufooyin waxawaaye qolo in yar intay beri oday dhalay yar kobocday yar badatay oo magac samaysatay oo gaar u baxday qolo kale iyaduna sidoo kale oo gaar u baxday waa iska jufooyin baan anigu oran karaa laakiin waa hal qabiil waa hal family waa hal qoys waa dad walaala iyaga laftooda barnaamijkeena iyo maalmihii dhawda xitaa shirka xingalool qolyaan wada hadallo ceerigaabo war mahad cid u dirsataan oo tiraadaan baan ku yiri shira dhamay laakiin inoo ballaariyo gobolkii Sanaag inooga dhiga kuwa ceelaf weyn jooga kan mayr jooga degmada ceerigaabo jooga ninna meel waxba uga yimaadaan Somaliland hadduu sheeganayo Somaliland ku qatan yahay hadduu Puntland sheeganayo oo dhinacan kale Puntland fiqo fuliye ka jooga ardaa ka jooga arboweys yani labadii maamul waa ku qatayin waana ku dhibaatoodeen muddaduna waa muddo aad u badan dhowr iyo 20 sano waxay u dhigantaa xil hadda ka hor baan nin maalin waraysi laga qaado Masar joogay wuxuu dhowr 40 sano u dhigan 20 baa markaa la marayay dagaalada suuqay ka dambeysay markaasuu wuxuu yiri hadalkiisa aan xusuustaa 20 sano waxay u dhigantaa buu yiri xilliga xarbal aalka ama dagaalada suuqay 40 sano 40 bay u dhigantaa sano dad iyo dunyo waa la sii baabaya maalinta ay ka dambayso marka in iyagana la ballaariyo marka oo gobolkii Sanaag la oran jiray la raadiyo
dhul aada u weyn oo muhima oo ballaaran oo anigu meel aanan tegin aanay jirin ilaa iyo dayaxa ilaa mayo ilaa xiis ilaa ceelaf weyn meel aanan tegin ma jira baa dhulkaa ku jira aynu raadsano oo gobolkii sanaag la oran jiray la raadiyo labadubana inay gardarro ku joogaan markaa la shaaciyo international kala loo sheego anigu saasaan jeclahay labada midna sanaag maaha waxay ku joogaana maamulka somaliland iyo puntland waa gardar waayahay waa fahmay maalin dhowta waxaa tegay ogaashii ka timi ama ku shiraystay odayaashii ku shiraayey xingalool ayaa waxay aadeen puntland ma odayaashay ahayd inay aadaan mise waxay ahayd siyaasiyiinta mar haddii kollay siyaasiyiin xaggaas u tegayaan inay siyaasiyiin u tago oo kala soo xaajoodo awood qaybsiga gobolka iyo gobolka waxa ka maqan yaa ku habboonaa dee siyaasiga yaasin maba joogaba kaas nin dee baselena maaha qofku marka uu san leeyahay waxa weeye guri deseeskaa laga bilaabaa marka la dhisayo qofkii waaba ka maqan yahay meeshii hadiiba uu yimaadana qof iska hadlayaaba loo arkayaaba oo aanu aasaas lahayn oo gudihii aanu awood lahayn oo muujin oo shirar ay iyagu horseed ka yihiin oo number one ka yihiin inaysan wax badan baan ka hadlay the last 8 sano 10 sano ugu dambeysay waad iga maqashay wax kale kama hadlay waxaas ka hadlay meelana maan ahayn confused baan noqday dabadna saasaan u eegay xaggan sidaa u eegay meel waxba kama socdo dadku waa ku dhex baabeen marka siyaasiga waa ka maqan yahay odayaashuna waa aadeen hadday aadeenna dee awood qaybsi iyo un ballanqaad baa loo soo samaynayaa dhowr iyo 10 sanadoodna ballanqaad baa loo samaynayay ballanqaadadaana mid wax laga qabtay oo la fuliyey ma jiro hadday hargeysa tahay iyo hadday garowaba tahayba labada dhinacba waa aadaan marka hadday aadeen anigu uma qabo arrimaha hadda kamana hadli kamaba yaqaanin sida loo awood qaybsiyo waxyaabaha looga hadlo sida maamul ummad loogu sameeyo waa dhaqankuna inuu dhaqankiisa ku ekaado waa fiican in la kala saaro wey hadda dadku way kacsan yihiin aada iyo aad bay shacbiyadu u kacsan yihiin oo wax u rabaan oo dhulkoodii iyo dadkoodii bay dib u eegayaan ka gudaha jooga haddaad la hadasho oo ku warramo iyo kan dibadda jooga waa isku war iyo kan meel kale jooga kan aan waxba ku toosnayn oo waxba qabanayn iyo kan aqoon-yahanka iyo kan ganacsadaha iyo oo isagii meel uu wixiisii ku ganacsadayay meel baysu noqoto oo uu hanti intu ku samaysto de intuba waa isku af waa isku luqad waa isku language hadeer aad baa loo kacsan yahay loona rabaa in loogu gurmado dadkii maamulna loogu sameeyo dee la iskana saaro labadan maamul ee ku sheeganaya aan waxba kuu qabanayn midna halkaasu wuxuu la soo ordaa ciidamo yaryaro kuwana waxay keenaan ciidamo yaryaro ay yidhahdaan waxaa la yidhahdaa shahaada la diri labadaa unba meesha isku herdiya dabeedna waa iska kala noqdaan gebigoodaba intaasaa labada dhinaca looga keena aynu aragnaa inaad agacaliyo su-aashaas waa su-aal qof kastaba garan karaa baad noogu mahadsantahay waya bashir aqoonyahan bashir ama xildhibaan waxaanu kuweydiinaynaa somaliland dhinaceeda somaliland waxa weeyaan shirka maalintii labaad ayay timi oo yimi weliba wasiirkii gaashaandhig oo uu ka khudbadeeyey aadna wuxuu shirka ugu bogaadinay ugu faraxnay dadyo badan ayaa iyagu waxa u qaateenba inay dabada ka riixaysay somaliland oo aada shirka u taageersanaa ayaa kasoo noqday markay arkeen somaliland inay soo dhex gashay shirkana isku dayday ama ay jahwareerisay adduunkana ay ka gaday shir ay iyagu wadatay see kula muuqataa shirkaas inuu yimaado wasiirka gaashaandhiga maalintii labaad yimaado lagu xidho wasiirku waa yimi waynu arkayna waa yimi iyo dhinaca cabdiraxmaan carablo wasiirka isna wasiir ku-xigeenka waynu arkaynay mana shuqulna kuma lahayn mana bushgaraynaya dadku iyaga iska gartay inay shiraan oo isu yimaadaan isaguna de nimanka meesha yimaa waa mas-uuliyiin mar walba mas-uuliyiin dhulka u dhalatay dee waa imanayaan waa iska imanayaan waa u dhasheen dhulka haddii allaba kuura beryahan dambe dhinac mashaariic iyo waxyaaba noocaasa baynu ka maqmaqlaynaa oo kasoo yeedhaya dhinaca somaliland dhinaca puntland iyaga hadalkeeda badaa waxba kama soo socdaan waxna lagama hadal hayo waxna kama iman doonaan anigu saan qabo laakiin dhinaca somalilandta hargeysa hadalhayn fara badan iyo kalluumaysi iyo ceelal la qodo iyo waa sanadahan dambe waa isku mid markii hore waa isku mid dhinac walba waa isku mid labadoodu wax laakiin dee waa mas-uuliyiin dhulka u dhalatay waana iman karaan inaad argacaliyo iyaga iyo kuwa kale asmaankaas aan meeshaada aanay maamul ahayn oo ay iska dee baylaha tahay waa iman karaan tan kale
nidaamkii soomaaliyeed baa hadda laleeyahay baa isbebedelaya. marka waxaa jira had iyo jeer waxa la yidhahdo geopolitics, siyaasadda dhulka. waxa weeye waa sababta region uu regionkaa u noqday, magacaa la baxay, intaasoo degmo u yeeshay, gobolkaa magacaa la baxay, degmooyinkaa yeeshay, degmooyinkaas intaasoo tuula hoos timaada. waa sheeko dheer hadda haddaynu dee bilowna ka dhamaan mayno. laakiin dee gobolkii sanaag waa jiraa, degmooyin fara badan buu leeyahay. dalkuna dad buu inaga dhexeeya. reer waqooyinima mararka qaarkood waa jirtaa oo meesha waa soo gelaysaa. waxa keliya ee dadka ina dhex yaalla waxaan xustaa xilli la samaynayay odayaal meel ka hadlayeen oo qolyahan waqooyiga la tilmaamayo o layidhi waxaa naga dhexayn ma jirto. odayaasheenna oo dhan baa kamid ahaa. dee hebel ma wada dhammaantood badankooda hadda waa dhinteen, laakiin oqaal iyo saadiin iyo niman guurtiya odayaal oo culus bay ahaan. keliya waxaanu ku kala duwannahay oo na dhex yaalla oo aan isku haynaa waa qodobkaa goynta. waanu go-onay soomaaliya, waanu ka go-onay, waa intaa. laakiin wax kaleba waa naga dhexeeya. hadday ceel noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday gobol noqoto, hadday dadkii hore berigii hore reer waqooyiga iyo netherlandka laisku oran jiray. dabeedna axsaab watay samaysmeen. axsaab aynu xamar inagu ka samaysanay ma jirin. axsaab aynu gobolada dhexe ka samaysanay ma jirin. halkaasaynu USB samaynay oo ku bahownay, iyaguna xisbiyo kale iyo waxbaa la sameeyey. qaab noocaas oo fara badan oo inaga dhexeeyo aan la inkiri karin oo la diidi karin waa jiraa. sababta had iyo jeer dee laynoo hadalhayo oo laynoogu imanayaana waa taa. laakiin hadda waxbay isuguma keen jiraan oo iyaguna waxay leeyihin de waanu go-onay, inaguna waxay leenahay midnimadii soomaaliyeed waa muqadas. labadaas aad bay ukala fog yihin oo laisuma keeni karo. cadal iyo ragga kalena gobolka u dhashteen yimaadeen, shirna shuqul kuma lahayn. shirka suldaankaa iclaamiyey, dadkii gudahana isugu yimi oo ku shiray. waan anigu qabaa wa iska barbagaan somaliland baa lug kulahayd iyo waxaas. waayahay baryahan idaacadaha wax ka hadlayay faysal cari waraabe oo isagu ka hadlayay in dhulka ay tageen isma ay tageen buntland, dadkii la kala googoynayo, qabiil loo kala googoynayo, la rabo in somaliland dadkii u dhashay laysku diraayo. wuxuu ku hanjabay in tuuta la gashado dalka iyo dadka la difaaco. ma kula tahay inuu hurinayo qabiil in dadkii ay dib dambe dagaal sokoyo u galaan? wallahi inaad qabiil naf ma ninkii horinaya dee isagaa cirka roobka wax fiicanna maaha. faysalna dee mas-uul weyn xil u haya maamulkaas maaha. waa xisbi mucaarada oo guddoomiye ka ah. waxyaaba fara badan oo ku hadlayna hadda kahor waa maqalay. shirka laftiisu maalmihi xingalool iyo hadallo laayiq oo aan fiicnayn iyo waxbuu ku hadlayay. laakiin anigu mana sii tixraacin. qolyihii aan wada hadlay iyo rag fara badanna wax saa loo sii dabagalo ma ahayn. waxaan igu maqaalaa maalmahan waa hadlayay qabaa'ilka iyo waxa uu sheegayana isagun baaba qabyaalada iyo dadka inuu kala qaybiyo wada. laakiin dadku hadda waa la wada nool yahay, waana la iska degan yahay. ninkaana hadalkiisu anigu hadduu isagu yidhi dee tuutaa la gashanaya, dee tuutaa kasoo horeeya. waxa kaloo idahdo garan maayo. hadalkiisana dee saan horeba hadda kugu sheegay, dee nin xil weyn hayana maaha. waa nin xisbi mucaarad ah. intii aynu arkaynaba meelaha la qaylqaylinayo la wareegay. dadku waa wada degan yihin, waa dad walaala ah. cidda uu tuutaha isu geliyanayana waxaan umalaynaya hadda waxa inay ka waantoobeen. maamulkuna galbeedkaaba hadda howlo fara badan kaga furan yihin oo culays fara badan ka saaran yahay maamulka waqooyiga ama hargeysa ka jira. waan gartay dagaal sokeeye wax fiican maaha. waa ka digayaa dhinac walba inaan dagaal sokeeye la hurin xilliga kan. waayahay bashiir dadyo badan ayaa laftaada waxay kugu tiriyaan inaad tahay dhinaca somaliland u janjedid. arrintaa maxaa ka jira? maya inaade dhinaca mandaqadan inay waxaasaan baan jeclaa. dhinaca indhawaale anigu dhowr sanaba puntlandna mar horeba igu dambeysay, somalilandna ma gelin. labada maamulna waa ka hadlaya dadka inay lugooyooyin iyo dhib ku hayaan. marka in laga dhex baxo oo la samaysto maamul intii dee soomaali nasri ilaahay usoo celinayo subxaana waqaadirka isaga waxba kuma aha. waa maa bayna kaaf wanuun waa kun fayakun. insha allah waynu ka sugaynaa soomaali oo hagaagsan oo wanaagsan oo goboladoodii degan oo gobol walba iyo degmo walba ay barwaaqo tahay oo ay nabadi taal. marka anigu waxaan ololeynayo oo jeclaa indhawaale oo hadalhayntaydu meelo fara badan iyo lagu maqlay ama lagu arkay dadka
gobolka u danaynaya baan ahay gobolka, laakiin anigu somalilandna mihi puntlandna mihi xilligana waktiba uma hayno waynu aragnaa dee dalkeeni iyo gobolkeeni iyo dhulkeeni iyo dalkeeni dib u dhac baa ku dhacay, dadkiina waa ka dambeeyaan waana hadheen labada maamulna dee waxba ma soo nin waliba danihiisu wataa hadalkii waayahay sidaad ka dhawaajisay xildhibaan bashiir waxaa jira labada maamul imaanay danna cidna u hayn. waxaa jirta iyagu koox gobolka sool la baxday khaatumo oo maamul samaysatay, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo baarlamaan samaystay. sidee u aragtaa? way fiican yihiin inaad ergacli waxaan u malaynayaa dee dadkoodii bay u tashadeen muddo fara badanna hadda waa ku qaadatay, waa ka warhayay, anigu waynu u wada warhaynay. waxaa hadda igu maqaala ah dee taleex iyo meelahan ay marmarayeen oo tageen oo mar hore malaa qoladan ay ugu tagtay, qoladana malaa internationalka iyo wax noocaasaba la hadlay, waa iskaga baxeen baa laygu lahaa. way fiican yihiin dadkoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii bay u tashadeen. xoogaa dee gobolka sanaag waa ka fog yahay oo waa gobol kale, si markaad u eegto waxa weye khaatumo waxay kusoo ururaysaa nuxurkeedu uu yahay waa gobolka sool iyo cayn iyo gobolka cayn la yidhahdo, laakiin gobolka sanaag weli wax wada hadal ah oo aqoon-yahaniinta horboodaysa khaatumo iyo reer maakhir oo dhex maray meella uu ku dhex maray meeluu ku dhex maray ma hayno. isku darsi maynu maqal. sool sanaag cayn waynu maqalaa, marka haba ka waalina baynu islahayn oo xoogaa dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay oo ku tumasho leh oo xaqoodii ku lumay oo dhulkii dhinacna aynu iskaga mid nahay, dhinaca xagga horumar la-aanta iyo dhibaatada kale ee dadweynaha iyo xoolaha iyo dhulka iyo haysata dhinacana iska mid maan wax fara badan oo kale oo ayna dheeraayeenna waa iska jireen. marka waynu ka gambisana kamaynu waalin waxaynu jirnay walbal wadankoodiina hana ku horumariyeen. marka in adeerow waan u bogaadiyey sida aan hadda dhaharba ugu bogaadiyey, mar haddii meel uu maamul ka samaysmo dhulkeena anigu waa jeclay, aad baanu jeclay. indhawaalena waa u ololeynayay dalaas 8 sano 7 sano ugu dambaysa wax kale kamaan hadlayn, xaggana ma ahayn xaggaana ma ahayn, laakiin gudaha ayaanu ololeynayay. marka sidaas aan hadda dhahar waxaa yaree dhahar ka soo baxay dadku way fududaysanayaan, laakiin waa wax weyn oo aada u fiican oo guul ah. iyaguna sidoo kale bay dhulkii ugu sameeyeen nidaam iyo system una horumarinayaan baan umalaynaya, waana u bogaadiyay berigii, waana fiican yihin. waan gartay bashir ayaamahan xildhibaan bashir ayaamahan waxaa socday gobollo in la isku darayay. dawladda dhexe ama federaalkaahi ay sameynaysay waxa la yidhahdo federaal, ay gobollo magacaabeysay, ay isku dardaraysay. waxaa iyada hadda xan jirta ay kasoo baxaysaa dawladda dhexe in gobolka sanaag iyo sool laysku daraayo. ma kula tahay in ay wada hadlaan oo isku darsadaan labadooda gobol si ay u noqdaan ay kamid noqdaan federaalka? laba gobol iyo wax ka badan baa la yidhi. federaalka waynu maqlaynay mar kasii horeysana 4.5 oo aanan jeclayn anigu inu iskaba baabo aan jecelahay. ilaahay agtiisa iyo aadanaha midna lagama jecla. waan maqlaynay tanaa ka dambaysay laba gobol. wallahi anigu waxaan ahaa dadkii yidhi oo jeclaa 18 gobol iyo dawlad dhexe in lagu xidhmo. waxaan marar badan meelo badan ka sheegay in labada gobol waaba xojo iyo wax ka badan ay tahay. gobol baa ka fiicnaa in la yidhaahdo gobolka hadda dhibtan gobolada dhexe ka taagan waa mushkiladu waa laba gobol iyo wax ka badan baa la yidhi. dabeedna waxaa la yidhi galmudug baynu ahayn, galguduud iyo mudug waa kaa dee puntlandna halkani kasoo baddo waxay tiri mudug. halkaa dhibta ka jirtaa waxay salka ku haysaa waa laba gobol iyo wax ka badan oo weliba dee hab isku soo haada. marka laba gobol oo si xalaala oo fiican ay isu raacayaan oo u heshiiyaan maba xuma. ma la helayaa lama helayo ya laba gobol waxaa noqon kara matalan meel laba laga heli maayo. puntland oo kale waxay kusoo ururtay rasmiga waa gobolka nugaal iyo bari. yes waa laba gobol oo si fiican isku jugrafia, isku deegaana, isku locationa, israaci kara, isku dad israba. xagga shishe jubbooyinka waynu aragnaa weli khilaafkii 3 gobol waa taagan yahay. meelo dhexe oo kale oo baydhabo iyo meelaha 6 iyo 2 iyo waxaana la isku haya. marka anigu buuqi baa uun sii socda weli
waxaan idhi dadka labada gobol iyo wixii ka badan waa xujo ha laga saaro, ha laga dhigo gobol iyo wixii ka badan. dabeedna gobol kastiba 18 gobol sida ay ugu xidhmi lahaayeen markaa dawladda dhexe oo power leh, laakiin gobol walba cidda markaa u matashaa sidii ay dawladda dhexe ula xisaabtami lahaayeen, gobolkoodiina uga dhigi lahaayeen gobol awood leh oo miisaan leh oo aanay waxba ka lumin xaqood dadkay ku xidhan tahay cidda ay doortaan. laakiin waxaan kale oo dhan oo lasoo wado, xataa 3 awoodood baan ka hadlay, la isbarbar wado iska soconaya ongoingka, ra-iisul wasaare power meel gooniya ku ah, madaxweyne meel gooniya powerkii, ra-iisul baarlamaan iyo baarlamaankiisu halkaas soo taag. mar baa laba saaxiibayso, mid baa loo shuraakoobaya oo banaanka la dhigaya, dabeedna buuq waa halkaa ka bilaabmaya. 3 awoodood oo isbarbar cararaya oo aan yani 2 awoodood haddii laga dhigo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul baarlamaan iyo baarlamaankiisi iyo xubnihiisii baarlamaanka waa halkaa taagan, 2 awoodood oo tartan ka dhexeeyo oo xafiiltamaya oo nin waliba isleeyahay mid waliba isleeyahay sumcad ka samayso dadka oo wax u qabo. taa lafteedaan xataa waxaan 3 awoodood ee la isbarbar wado waddanku waa ku wareeraya, waxaan lamana rabo waddanku inuu dego. taa lafteedu ma fiicna, 2 gobol iyo wax ka badan ma fiicna. gobol baan anigu taaga 18 gobol iyo dawladda dhexe oo baawara gobol ka bilaabantaa. waayahay haddii laakiin dee dhowr gobol oo si wanaagsan isu raaca oo isku deegaan isku meel isu raaco le annagu intaasaanu nahay waa iswadanaa. gobolka Sanaag iyo Sool ma israaci karaan? gobolka Sanaag iyo Sool shirar ballaaran oo fara badan dad baynu dhulka wada degnaa. waanu sheegay anigu qolyaha reer Khaatuma wada hadlay oo anigu dee xataa waan ka qayb qaatay marar fara badan oo ay halgamayeen oo ay wax bilaabeen, qaadhaankooda ka qayb baan ahaa, waxbaan oo u hambaliyay. marka waa wada hadalnaa, waxba nagama xumaa. waa hawl ballaaran oo u baahan dee dhulka dad baynu wada degnaa yaasin. waa gobollo balballaaran, waa Sool iyo Sanaag, waxa weeye dadkii oo isu yimaada, qabaa'ilkii aqoon-yahankooda dibadda ka yimaada, maamuladan waaweyne hadda cududa sheegtay oo faraha kala baxa, hal noocaasa. dabeedna gobolkii Sool iyo Sanaag haddii lagu helo internationalkuna waa aqbalo oo ay la shir tagaan oo yidhahdaan 2 gobol baanu anagu nahay. haddii la heli karo dadka 2 gobol dega oo dhan oo siimo, mana aynu arag meel ay ku dhan yihiin 2 gobol ilaa iyo togdheer iyo waqooyi galbeed dhulka aynu xuduudka xagga xeebtan waxaan umaleynaya berbera aynu waqooyi galbeed togdheer bay ahayd, ilaa iyo garaadag dhulka la yidhahdo, ilaa iyo hawd dhulka aynu xuduudka gobolka togdheer dadka dhulkaa dega 2 gobol ee intaa leeg ee ballaaran meelay isugu yimaadeen weli isuma iman. laakiin hadday isu yimaadaan oo israacayaan dee waa laga aqbalaya, internationalku ma diidayo intii is wadata oo la timaado oo tira. laakiin dadka gobol iyo 18 gobol dawlad dhexe oo Soomaaliyeed oo power lena hela oo ku xidhma baan anigu jeclahay. waayahay laakiin waxaan inaadeer yaasiin oo la qoqobayo ee la kala qaybinayo wax meelo kale laga wataa, waa ummaddu ha iska kala tagto, ha isku soo noqonina, waa waxba isma tiidin, waa xadhig hala soo qaado, hala xarkiyo, magaala la kala qaybinaya, gobol waxa gaalkacyo ka socda low ceergaab, waa meelo fara badan. waan gartay aynaan kala qaybsami karin, dad aynaan xarkolay noogu fuurin karin inta ay noo timaado gaalo iyo Nicholas Gay iyo Amrisom iyo Ethiopian iyo wax la midka. marka waa nin baa mahmaahayo wuxuu yidhi kala lulasho iyo kala go iyo maa la qaatay. ilaahu aanaan kala goyn buu yidhi, kala lulasho waa run. Soomaaliya dhan baa iska kala lulataa, waa weligeed ba aadanu ilaahay intuu abuuray uu ifka ku abuuray waa iska kala lushaa. 2 ciis ugu xigta, 2 jiiraanka, 2 ceel wada cabtaa, ceelka way isku dilaysaa, 2 tuulo wada degta, xooga awoodo iyo buuqbuuq yar oo noocaas waa iska dhici jiray. waa wax ilaa maalinta adduunyada la abuuray aan intay ka dhamaanayso. laakiin in la kala go'o baadana waa taa ay internationalka wax lagu sheegayo iyo Amrisom iyo gaalada iyo Ethiopianka waxyaabahay wadaan ma fiicna, waa iska kala taga oo kala go'a. taa anigu ma jecel inaan argacayo dad Soomaaliyeedna hadda waa ku waaberiyeen, wayna fahmeen, waa ummadii oo dhan oo hadda soo jeesatay oo wax wada fahamtay oo soo kacday baan hal mar arkay. Soomaalinimada inaad arka fiican in loo ololayo Soomaalinimada in hoos laga soo bilaabo, dabeedna kor dawlad Soomaaliyeed oo awood leh lagu xidhmo gobol waliba intii is wada tamarkaana aan laga waalin leeyahay isoo gashiina haday welcome. waan gartay haddii soo noqono dhinaca Puntland xildhibaan Bashiir waxa jirtay dawladii hore ee Faraolo oo baxday iyo dawladda hadda cusub
wax isbedel ma kaaga muuqdaan dawladdan way kaga duwan tahay dawladdii hore aad u jeedid aad leedahay tani tii hore waxaase ku dhaanta maya wax isbedela ilaa iyo maalintii aanu asaasanay ilaa iyo hadda wax isbedela mahayo wax isbedela oo anigu aan sheego isbedelku laba nooc buu noqon karaa mid guud oo kan internationalka iyo siyaasadda puntland bale siday tahay sawirka noocaas pictureka noocaas waa gaar midi waxa weeye puntland rasmiga dhulka inuu naqaano isbedelo iyo de waa isbedelo 24 saac wanigi markii horeba ka hadlay waxaan kuri meelaan mashruuc ka socon ilaa gardafu ilaa iyo bulshaarax iyo mudug ma jiro meel aan mashruuc ka socon meel aan ceel laga qodayn meel aan cisbitaal meel aan wada laga samaynayn meel aan dhulkii roob iyo daadad iyo waxbaa kusoo jabay aan bahol la awdayn iskuulo iyo college hor leh uu feen meel yaamiya xataa waxa lagu yiri pastoral iyo waa laga bilaabaya college-da dhinaca daaqa iyo xoolaha iyo caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo dhulka laftiisa waxyaabo noocaas baa lagu lahaa waa laga furaya college jaamacad mid baa igu lahaa uu feen meel yahay bari dhaxas la isku dili jiro malaha meel dooxooyin iyo wuxuu dhow barwaaqa look waa meel miyo cidla meel aan wax ka socon ma jirto marka iyaga kii u yimaadaaba isbedel waa ula yimaadaa laakiin inaga xaggeena markaynu xisaabtankeena aynu dib ugu soo noqono dadkii ay isku magac ahaayeen oo isku jufada noqdeen oo dabeedna markii dambena puntland aasaasay 80% libta iyo aasaaskeeda aynu lahayn haddii aynaan meesha tegina aan laba heshiiyeen oo dad iyo niman far badan oo isugu yimid meesha oo col ah oo waxba uma qabsoomin haddaynaanu tegin saan markii horeba uga soo sheekay marka inaga xaggeena iyo xisaabtankeena ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda maya midna mid nooma dhaamo wax isbedel oo aan arkaana ma jirto kuwa tegay hadda odayaasha iyo qolyahan tegayna waa uun ballanqaad saan hore uga hadlay ballanqaad baa loo sameynaya ballanqaadkuna dee wuxuu iskaga dambaynayaa saynu ogeen inaan sidii wax loo ballanqaaday aan loo fulin mar maaha laba maaha saddex maaha waayahay bashiir gabagabadii inagoo soo gabagabaynayna barnaamijka galgala iyo toddobaadka maxaad u rajaynaysaa oo dadka degan gobolada aad adigu kasoo jeedid ilaa gobolka Sanaag maxaa talo siinaysaa oo aad leedahay taladaas alla qaato ama aad leedahay sida guul baan inaad guul baan u rajaynayaa iyo barwaaqo iyo in ay dib isugu noqdaan ma dhicin wax shir ah oo completely la oran karo waa lagu diirsaday ama dadka dani ugu jirtaa ma dhicin dadku waa inay shiraan waa in dabadaha la isaga yimaadaa waa in odayaasha laga kaaftoomaa gudaha aqoonyahan mid gudaha jooga waa buuxa gudihii bay ku badan yihiin high school qofka hadduu iska gaaray iyo college iyo jaamacaddii la foolay waa badan yihiin ilaa iyo ardaydii hore waxaa dhahar kasoo muuqdayna waa wax fiican waa in lagu daydaa magaalada anigu waa joogi jiray waan kasoo shaqeeyey shaqaalaha ka noqday magaalo barwaaqa ah waa magaalo meel soola ku taalla oo caano badan oo subag badan dhulkoo dhan baa barwaaqa marka golaha deegaanka in degmo waliba iyadiyo tuulooyinka ay xukuntaa ay samaystaan gola deegaan oo ay dawladda hoosameeyaan cashuurihii samey dabadeedna ay baaqsameeyaan magaalada waxay xustaan nin sahal xataa way dad fiican tahay dhinaca dadka lafteeda sahal indhacaad nin la yidhaahdo oo minneapolis kula jooga baan waxaanu isku qabsanay waa kuu sheekeynaya kaftamaya sheeko booskii xisaabiyanimadaanu isku qabsanay wax kale iskumaanu qabsanay isaguna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayuu warqadii kala yimid aniguna sidii aan kuu sheegay waxa la yidhi degmooyinka aanu magacawnay iyo kuwii hore oo jiray wixii shaqaale aad u baahataan gobolka ka qorta anigana gobolkaa laga soo qoray dhowr casho markii aan joogay sahlin dhacaad waa yimi meesha dabeedna wuxuu yidhi xisaabiyahan waxaa xustaa shir weyn baa odayaasha ku baaqeen anigana waa laga yeeray markii gabagabadii baa laga yeeray shirkii wuxuu noqday degmaynu helay degmada dhahar baa la yidhaahdaa ummad soomaaliyeed oo fara badan oo cid walba baa inoo iman karta oo usoo shaqo tegi karta oo haddii allaba kuu roon yahay inaga badsan kara wixii hadda ka horreeyey dee tuulo iyo miya iyo waxbaynu iska degeyn nin waliba dhulkiisa isaga iska degeyn lakin mar haddii systemkaas aynu helay sahalow baa lagu yiri wiilkaasi wiil meel fog ka yimi maaha waa wiil warsangeliya bashiir xasan soomaali baa la yidhahdaa faraha uga qaad wadadaa ka bax waa yahay bu isaguna yidhi odayaasha waa xusta saciid badaxi baa kamid ahaa maxamed xasan baa kamid ahaa waraaba cad baa kamid ahaa odayga indhacaad laftiisa waa joogay wadnaa kamid ahaa gallan oo caaqilkii cuqaashi baa joogtay cabdillahi cartan iyo raggii kaloo dhan ninkaa banaankaa ka marbaaliyo isaguna halkii baan isku gacan qaaday odayaashii hortoodii gobolku waa degmada waa banaan tahay ama gobolka waa meel walba ilaa xeeb ilaa ceelaayo ilaa tuulooyin dee meeshii kale oo aad soo aragto marka
magaalada aad baan u jecelahay magaalada iyo dadkeeda saasaan berigaana nologu garnaqay dadka dhulka degana inaad guuliga barwaaqaan u shirajeenaya iyo inay ku daydaan wixii ka soo baxay Dhahar. aad iyo aad ayaad umahadsan tahay aqoon-yahan xildhibaan Bashiir Xasan Soomaali oo aan ku wareysanay khadka telefoonka isagoo jooga North America. aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa dhegeystayaasha qaaliga ah oo had iyo jeer naga dhegeysta www.galgala.com. aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Thanks very much. aad baad umahadsan tahay Bashiir galol baliga iyo elbuh iyo buraniyo Dhahar oo barwaaqo elbuh iyo buraniyo Dhahar oo barwaaqo armalan barisada buhda damal xagadiyo yubbe oo andona abadir galol baliga iyo elbuh iyo buraniyo Dhahar oo barwaaqo elbuh iyo buraniyo Dhahar oo barwaaqo armalan barisada buhda damal xagadiyo yubba